وفد بلارن أوه هجامين يان لبضا مشرح إكلا آه مشرح قولها وكيلة قبل كسناك سمفلع عمر شامع فارح يوم مشرح قولها ديجان كدقمة عيرف وين إنجنير محمد آدم دقالة والله بضو أي كشر حيهن حسب عدالة يدريل كأيوعد أيام ما أنت سب بلارن ومقام كيدو سريو إسلامر كان عن لوكال هرين لو سودوي دقمة عيرف وين قبل كسناك wufdigu markay soo gaareen duuleedka galbeed ee magaalada Ciilaf Weyn waxa halkaas ku soo galbiyay socod lagu ah kumanaan ka mid ah taageerayaasha labadaas musharax isla markaana waxay ku soo wareejiyeen shariicada waaweyn ee magaalada Ciilaf Weyn soo dhaweynaya degmada Ciilaf Weyn dhammaan shacabka ku nool degmada Ciilaf Weyn weydiinay la yihiin ku soo dhawaada degmada Ciilaf Weyn oo nabad ah oo barwaaqo ah oo dhamaanteed wada u ciida maalinta 23 May markay gaadho cod bixinta sidaas oo kale ayaa naga diyaara inaannu codkaydiin siino waxa loo oran jiray kulmiya badan maanta wuxuu baad dalka haysta nin walow baarak warmiyaydiina siin Umar Jaax Farasow waxaanu halkan kuugu bishaareynaynaa Umar Jaax Farasow inaannu aad iyo aad sidaannu ku soo dhawaynay inaanu beritoon haddii alla yiraahdo aanay u kala hadhayn degmada Ciilaf Weyn ee aanu ku siin doono haddii alla yiraahdo codka degmada Ciilaf Weyn iyo hareeraheeda waxaan kula dardaarmayaa oo aan anigu kow ka ahay oo reerkayga Ibraahim Sheekh kow ka yahay Umar Jaamac Faarax waxaynu ahaanaynaa kuwa ugu horeeya ee ku halgama sababtu waxa weeye واحد وحنا ترى يا وي ما انت عودك لا بخينايو غير عيلف وينو ما انت عودك لا بخينايو الله بسامنا عمر اوغو ريدا عودك ارينتو وا سيدا جينا غير عيلف وينو غير عيلف وين شعور تادي هادي طريق ولا قادان ما قال ليح ليحدان بريبا ان شاء الله سنادوق لا ترينيا سنادوق لنا وين كم موقتا شعور تاسي سوما عمر جامع فارح وا نينكي انغا تغي وايه ما انت ابارتا هي waa ninkii inaga tagay waayay maalintii colaad ahayd waa ninkii geed gaaban iyo geed dheer baa u fulay Ciilaf Weyn sida degmooyinka kale wax uga qaadan lahayd waxaan leenahay Umar Jaamac Faarax waanu ku abaalgudaynaa haddii Alluhu yiraahdo maalinta 23 May annagana maalinta annagana neeg sida aanu ku galo nin wada jir wixii noogu qabanaya weeye nin habarta fadhida qancinaya weeye nin adeega kici waaye gurigiisa ugu tagaya weeye ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu codkiiyo cududu aanay inaga lumin aan degaano samafalaha dunidow tuqa ay magaaladu doonaysay waayo ruux ku dadaalo danta guud ilaasho dayartii agoomaha daadiyahoodo badana mas'uuliyadda qaadi kara Umar Duceysane ammaanteedu daal ismale waxaa laga doortay dal wanaagsan aan jeclahay sidoo kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ciilaf Weyn anigu waxaan musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Ciilaf Weyn waxaan nahay dhalintii wax ku baratay degmada kuna soo barbaartay anigu hankaygu maanta aan idiin sheegayaa waxa weeye inaan noqdo maayirka degmada Ciilaf Weyn waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan maalinta 23 May lambarkaygii astaantaydu waa 108 Jaamac Faarax xildhibaanka sida fiican lagu soo dhaweeyay waxaa ka dambeeya tolo waxa ka dambeeya waxa weeyaan codkii oo lagu siiyaa ka dambeeya baarlamaanka degmada Ciilaf Weyn xisbiga u cid Umar Jaamac Faarax waxa uu muujiseen aqlabiyadda iyo awoodda xisbiga u cid uu ku leeyahay degmada Ciilaf Weyn aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaynu nahay awoodda ugu aqlabiyadda badan Soomaaliland oo dhan gaar ahaan degmada Ciilaf Weyn waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan deegaanka degmada Ciilaf Weyn oo sii joogay xildhibaanka waxaan u sheegayaa in dhammaan dadweynaha kugu soo dhaweeya halkan maalinta 23 May codayntu dhacayso inay sidaa inoo siiyaan codka waxaan idinka codsanaynaa maalinta lambarkayga codaynta iyo kursiguba inaad noogu ridaan codka gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan samafale Umar Jaamac Faarax ku faraxsanahay taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad nagaga hortimaadeen uguna qaabisheen iyadoo aanay weliba cidinaliba soo abaabulin oo aad iskiinu soo baxdeen oo qoraxda soo baxdeen oo ilaa saakoodhana sugayseen aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
دورانيو حلبان لا دورانيو waxa lagu doortaa muxuu qaban kara deegaankiisa muxuu qaban kara dadkii qodbixayaashiisa muxuu qaban kara degmadu ka soo baxay muxuu qaban kara gobolkii uu ka yimi ee laga soo doortay muxuu qaban kara qarankeena Soomaaliland muxuu caalamka u tari kara yaa inta qaban kara Umar Shaah Faarax dadan waxa qaban kara oo idinku mateli kara degmahan gobol ahaan deegaan ahaan qof aqoonteeda leh kartideeda leh xiriirka caalamka garanaya ummadoo dhimana u soo joogsanayso kaasina waxaan u malaynayaa intaas oo dhan sifoodna inaan leeyahay waqtiyaadag baa soo maray deegaankeenna shan sano ayaynu dagaalo sokeeye ku jiray ilaahay mahadii waxaan aaminsanaa mar walba colaad kasta inay nabadi ka dambaynayso dadkayga dhex baan u ahaa wanaagooda samahooda nabadooda iyo horumarkooda iyo badbaadadooda ayaan ka shaqaynayay aadankaahi markuu wax cod doonayo wuxuu codkiisa ku doonaa wanaagii iyo horumarkii iyo wuxuu dadkiisa iyo deegaankiisa u qabtay maanta taasna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid shacabkayga reer Cilifweyn igaga soo noqota waxay ka mid tahay isdhexdalka dadkeenna is-aaminsanaanta iyo inaynu ku soo celinno reer Cilifweyn siduu ahaan jiray inaan ku soo celinno iyaduna waa waxqabadka ugu horreeyaannu ka hawlgelayno Axmed Mursal Askar Star TV Cilifweyn